السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي الدنيا دميل والبويد الكجوكتان كسو دوا داكير بتاع صومالي تي في أنا أركي كارن رونتي إنه ولي سين أفريقيا سكول حوريجا يو إن شانل كان يسوي رينج كجرو وأن أدادي استثناء أنا سوشي أجنبي إن صور قطع إنه جبيو أدو جبين وعينا إنه نقطة إنه نقطة وكسر نقطة وكسر نقطة أما هوس هذا واستراكشر كان لقى عليه أما إن كرلوك حيو كدي من قصب طاي إنه كان جبيو وكدمنا كرنا غصي دقاقه وكدمنا هو ما هذا استراكشر كان يسقى سدح هذا مر عن سلنا هي صورة قالوا هاي لبعض عمر أمينه هوس وجب يستركتر كا لكنه استركتر كهوس هي لكنه كدي من كورن لوجو دقاجيو وسوق أو نقطة سوق all time هاي جيس الجبيو أما إن سوق أو كور وسون لو عليو استركتر كله سو عليه بين هر وجبيو كدي من هذا all time هاي جيس وتقو أما نقطة مت لقي سو عليه أما مت ونقطة مت لقي سو جبيو أو new high هر سوق ونصم هيو إن ده سأنا كجود منه أنا أقول من كوتي كوتي وحين هم وقت إنه يسوق أبترينا أدام فيرنا هاي دي تايم فريمز ديلي قرر كرنا سوق حق بدن أو إلا مدة دير كرلو وذي هذا أنا ما أنتنا أنا أركين إن سوق وها كرلو وذي أدام فيرنا أو نعبرنا أنا أنا أرك كرنا إنه يهاي سوق كنتي إن ولي كرلو وذو تريلانك ونتوصيو نوقف ديو runti aan fiirin karno inuu wali yahay suuq kor loo wado noo tusay runti aan arki karno in kor wadadiisa ay tahay mid inoo muujinaya graafka laakiin hadda aan arkayno laga soo celiyo all time high gisi markuu tagay la soo reject gareey hadana uu test gareey mar labaad soo reject gareey hadana uu test gareey mar saddexaad la soo reject gareey hadana arki karno inuu sell u socdo hadii aan fiirino wax dhici karta marka in halkan la keeno kadibna suuqu marka la test ku isku dayo inuu test gareeyo structure kisaga hadana la soo celiyo oo hadana ku dhaq ku noqdo aan arki kara markaas in jabitaan ay dhici karto haduu marka uu jabin waayana ay dhacdo suuqi all the way structure ka in la keeno oo hoos la soo celiyo en waa waxna durusayno kaliya laakiin inuu symmetric ascending channel kaasito oo saas ku dhameysto oo kadibna suuqa uu soo sameeyo waxa loo yaqaan M pattern ama information oo kadibna hoos loo soo daadiyo lana keeno structure-kii uu laga dhaqaajiyay ama kii ka hooseeyay ee ka weynaa isagana la keeno labadaba suuragal oo kadibna uu uptrend ka sameyn karo en ama uu iman waayo ama structure kan laga celiyo ama kan laga celiyo yaani suuqu waa wada levels waa zones marka zonanka inuu soo wada jabiyo ay muhiim tahay M pattern kana duu sameysana aan arki karno clear la duu soo jabiyo trend line-ka oo arkayna ascending channel kama ka duu soo jabiyo hoos soo jabiyo ee structure-ku uu horeeyo لكن تست جراني هنا كانت هاي وكو آدن 19 سنت هدو جبيو نقو تقدمنا استراكشر كالي وكو آدن 17 سنت هدو جبيو كاكوسي آدن 14 سنت يعني واجران جرانجرو جرانجرو دو سوق وكورق ووسوق داي انبادنا هو سوق دقايا اسكما سوقاني اسكما سوق دادان لكن وحاسورة قلا انو سوقان او سميسمو ولكنو لتست بولباك سميو وهدنو سوق جبيو هدنو بولباك سميو dan u soo jabiyo saayno suuqa ku socdo yaa suuragal ah oo mar walba uu sameysmo ee low low uu si sameeyo oo hoos uu si daato instead of sameena low and low high and high high madamo bearish yahay aan ka filayno mar walba uu sameeyo low high low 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 uu si sameysto mar walba en intaan waxaan kaga baxayna koti waan arki karnaa runtii hadda inuu suuq la soo daadi yahay aan arki karnaa candle ka 4 hour kan strong yahay bullish no yahay and bearish we are sorry and kadib fiirineyna marku halka yimaado in dadka sarif layaasha ah ee suuqa u soo gala daily ama maalin layaasha halkan fursad baa uga soo bixi karta oo buy ah hadii halkan suuqa yimaado oo laga reject gareeyo kadibna ay iibsan karaan ilaa iyo trend line uu tago oo intaana aan lacag yar ahayn oo ah ilaa iyo 4% centi ay qaadan karaan in la bixi karaan runti kadibna ay iskaga bixi karaan laakiin hadana marku halka ay imaado la keeno hadana halka fursad kale laga soo bixayso baayga ay qaadan karaan information ka intu ka sameeynaayo inuu suuqa runtii ay ka qaadan karaan laba mar ay ka daadsan karaan oo kadibna iskaga bixi karaan waana fursadaha yaalo kooti indhaha in lagu hayo u baahan oo mar walba inay qof walba indhaha isku hayo ay muhiim tahay SPX
SPX aan u malaynayo USDT SPS SXB USDT aan dhaho sagana sidoo kale waxa iga muuqato in uu yahay suuq channel ku socda on arki karno runtii in uu yahay suuq la soo daadiyay Okay. So hoos socda uu yahay laakiin fursado ay ka iga muuqdaan fursado iga muuqato ah suuqan hadii structure kan uu soo jabiyo meesha ugu soo horeysa aan islaayahay in la keenay kara ay tahay meeshan iyada oo meesha ka dhaqaaqay markii hore ah laakiin hadii halkan la keeno oo one touch two touch third touch kaasi to noqdo mid reject gareeyo oo suuqa kor aado fursadaas in dadka ay muxuu aha halkaana TB go ku qaadan karaan sarifleyaasha ee suuqa maalinleyaasha soo gala ee ka faa'iideysan kara fursada iyada ah oo $2 inta ka qaataan ayna kaga bixi karaan $2 iyo 60 centi ama ilaac badan tahay 60 centi marka daily trade aad galeyso oo runtii ay ka qaadan karaan aan arki karno hadii markaasi to suuqa oo duujibin waayo in isagana M button uu ku daadan karo oo suuqa sidaas lagu soo daadin karo do information uu sameysmo kadibna islaayahay all time high gisas in lagu celin doono oo uu sameyn doono bullish momentum and like waxa ka horreysa marka hore inuu M button kan sameeyo confirmation aan helno uu soo daadiyo kadibna structure kan la keeno kadibna aan confirmation ka helno suuqa waxa kala wareejiya ama double bottom ama double top haddii halka yimaado waxa noo muuqanayso inuu suuqa sameysan doono double bottom double bottom kaas aan ka faa'iideysano oo suuqa uu noqdo suuq uptrend ah oo aan runtii ka qaadan karno wax fiican hadii structure-da aan isleenahay u tagi karno u tago lagana faa'iidi karo laakiin mar walba indhaha in lagu hayo inta wax ka horreeyta inuu suuqan uu sameeyo M button lagu soo daadiyo ama dadka muxuu ay ka faa'iideystaan markuu supply zone kan yimaado ina kaga baxaan demand zone kan ay kaga baxaan supply zone kaas ay qaadan karaan wuxooda laba marna ay ka qaadan karaan runtii magala socotaan Crypto Somali TV Spotify iyo Apple Podcast qaybta maqalka asxaabta naga socota Red Wagon loo siiya oo shanta dibic noogu qabta si dad fara badan qaybaha podcast-yada kala duwan xitaa asxaabta dhinaca Google Podcast iyo Spotify oo naga dhageysanaya ay meelo fara badan u gaari karayso qaybta maqalka qaybaha kale haddii aad nagu cusubtahay waxaan ku dhaylahay soo booqo shabakadeena crypto.com imaam muqaalkan hostkiisa aad live ka u fiirsanayso linkiga Telegram-ka ee yaalla aydun cidina bani ka qaadan ayaadna teknolojiyadan sidii annagoo dhalinyaro hore aan uga faa'iideysan karno uga faa'iideysanayna iskana ilaalinayna hawdkeeda iyo halisteeda meelo fara badan oo dawaq ah ayaana leedahay kripto kriptona waa hawd mara wanaagsana hawdka in lagu fogaado wana saaxiibkiin sii koobar kale hawadiina ka baxaya hawdka yaan lagu fogaado sidaas iyo nabadgelyo dhowr kurateed iyo amanallah